maamulka gobolka iyo degmada barbare iyo saraakiisha ciidanka booliska mas'uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqafta ee gobolka saaxil ayaa manta kormeer ku soo maray isla markaasina soo booqday goobta biyo kulul ee iyo waliba dadka arrimaha caafimaad u yimi ee ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba wadamada jaarka goobtan oo ku taala dhinaca bari ee magaalada xeebada barbare isla markaasina u jirta ilaa 20 kilometir ayaa waxa ay qayb ka tahay duuxa caanka ah ee biyo guure dhinaca bari kaga beegan magaalada barbare isla markaasina ay biyaha ay maraan waqtiga habeenkii taasi biyo kulule oo ka kayba qaybo kala duwan oo ay ku soo dhacayaan biyo ilaa oo kulul isla markaasina ku keymanaya buuraha ku gadaaman dooxaasi biyo guure ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne aad u tiro badan isla markaasina buux dhaafiyay goobtaasi iyadoo ay indhaha ugu ay qabanayaan dad hadda guriyo Soomaali ka dhisanaya iyo waliba kuwa iyaguna hadda soo galaya kuwa muddo yaalay meeshaasi oo iyagu degan ku noqday ayaa waxaanu saaka booqanay goob ka mid ah goobahaasi ay dadku u galayaan arrimaha caafimaadka ee ay biyaha kulul ku jiraan ee ku yaala buurtaasi dooxa biyo guure waxaana halkaasi aanu dadka wax ka weydiinay waxyaabaha iska beddelay xaaladooda caafimaad kadib markii ay soo gaareen goobtaasi biyo kulul oo ay dad badani sheegeen in lagu caafimaaday waxay dadkaasi qaarkood ay noo sheegeen in xaaladooda caafimaad ay marba marka ka dambeysa ay kasoo darayso halkay kuwa kale la sheegeen in ay hadda xaaladoodu ay aad u fiican tahay waxaa ka mid ah dadkii aan wax ka weydiinay hadaladoodii sida tan oo dadkii faarajka qabay iyo dadkii waalaay jooga ku jiray iyo kuwii kale iyaguna maxay ahayd kolbaaleeda iyo wixii ciraqa iyo waxaa qabay meeshu bay gelayaan biyaha kulun bay gelayaan oo dadnooda meelay maamulka gobolka iyo degmada barbare iyo weliba mas-uuliyiintaasi saaka socdaalkooda ku wehelinayay ayaa iyaguna maray ka hadlayeen goob ka mid a goobahaasi aanu saaka booqanay ee ay dadku arrimaha caafimaad u yimaadeen ee ku taala dooxaasi biyo guure ee ay dadku ula baxeen biyo kulula ayaa waxa ay halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil Khadar Cali Cilmi ahna ku simaha guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu dadkaasi u soo jeediyey in ay nabadgelyada ay ilaaliyaan sidoo kalena ay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaankaasi ay u yimaadeen arrimaha caafimaadka isagoo sidoo kalena ka warramay goobtan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo weliba faa'iidooyinka badan ee ay dadka reer Soomaaliland ay ka heleen isagoo sheegay in ay dad badan ay ku caafimaadeen kuwo kalena ay soo gaadhayaan waqtigan oo ay si weyn ugu soo dadka ugu soo qulqulayaan hogeyaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmiya ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay dowlad hoose ahaan ay waxyaabo badan ay ka qabteen goobtaasi isagoo sheegay in ay dhismayaal ay ka hirgeliyeen sidoo kalena ay ka shaqeeyaan saxada goobtaasi isagoo sheegay in ay dhismayaasha ay ka hirgeliyeen goobtaasi ay ka mid tahay masaajido ay dadku ku cibaadaystaan iyo weliba goobo kale waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta ee gobolka saaxil Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo dadkaasi u soo jeediyey in ay meesha si ay u yimaadeen arrimaha caafimaadka ay ka ilaaliyaan waxyaabaha goobtaasi ka qaadi kara barakada amaba karaamada sida fawaaxishka iyo waxyaabaha la halmaala isagoo dadkana uga digay in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo ka fogeynaya diinta Islaamka taniyaha ciidanka booliiska gobolka saaxil cabdiraxmaan ibraahim maxamuud oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadashay ayaa sheegay inaan ilaa hadda goobtaasi aanay wax amni darro ah aanay ka jirin goobtan ay dadka reer soomaaliland ay ula baxeen biyo kulule ayaa ku taala dooxaasi biyo guure ee dhinaca bari ee magaalada barbare waxayna ka mid tahay goobaha mucjisada ee ku yaar adduunka waxaana biyahan waa ka imanayaan dhagax hoostii manaarkiisa meel ay ka imanayaan waxaana ku gadaaman buuro aad u dhaadheer oo ka samaysan dhagaxa iyadoo ay dadku halkaasi ay gelayaan goobahaasi isla markaasina ay kala samaysteen ragga iyo dumarku qaybo kala duwan oo ay dumarkuna gaar ay ugu dabaashaan ragguna ay gaar ugu dabaashaan waxaa la sheegayaa goobahaasi in ay tegeen dad iyagu faaliga qaba isla markaasina markii goobahaasi lagu sii waday lagu siday baabuur amaba ay laba qof wada qaadayeen balse markii uu goobtaasi tegay uu ku caafimaaday dadweynaha reer Soomaaliland ay u yimaanayeen goobtan biyo kulule oo maro dooxa biyo guure oo dhinaca bari kaga beegan xarunta gobolka saaxil ee barbara taasi oo ay dad badan waxyaabo badan iska bedelay oo ka cabanaya xanuuno kala duwan isla markaana ilaa hadda kusoo qulqulaya goobtaasi sidii ay ugu iman lahaayeen arrimaha caafimaadka khuseeya muhtar cabdiraxmaan maxamuud biyo guure